جذا إنه واحترائي يا هزوجين جابي مريعاني فهد بوبا جابر هي ويا هاي ناقة سامتيا كلب يوم كلب كله وروق هذا إنه وودوق يا عرق قوة حسنة أنا نبض عن يستأكله يتلوي يا هلو كان مريحان الفير ولال أنا نبض عن يستأيا هلو كان فاهم الوس وس كله يتلوي يبلغور قبيل كاسه حطينا درتاه قبيل كأقوم ووحى وحن لن أدور ستة كل يوم يوتنتو وابا أنت هابا والله هم أحبلك بالدليل بالله هم أحبلك بالدليل قبيل كأقدر لن أدور سئلو مال جارو أما أدوه ودو ووحاس هذي أي واحد كلا يجي لما أنت إبك وحقار كلاي محمد علي هدان كويديو ما أنت سلاح ما كل ده سومالي إيست أفريقيا قف مل مرة أو حيران أو عاوك ومرتقى هذه كروم الرحانة مقرنيسة عرقنا لو ذاك ما تشير الدين هذا هدان لسوالي هدان لسوالين ما تشير ولا رو والله ما تشير ما أنا أركيس وحكا ستعطي دعام ووحان تشيرين وي ووح ورلا إسكيل وي تعدل إلى هذا وعبالك عكا تشير سيدا يدرتي نيهو جابي هذا يدو واتوما جابي يقولون مريحان وش كده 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 بل كان قرصها تقوقا كي غرد أفريق بطل أحفر دي داي وعيد قد مدوبة وحانا هاي رقية واتن قاموري جاردو حقوة إيه إنتان إيل كلي جين جيس إيه كجيس بان تولكي غار كاكاهايا غندوين أو آر إيه سيدي نبيري جوز كيس غوت كيا أبس كيا سيدي حلقة غوريا غاس كيا بغرول كيا سيدي تشبين غموميس gumada nuclear kiye sidii garnay loo leeyahay gaafana waxaan ay wuxu gaar dilayay gardarada ma qaatay in kii ganabka taagayay gacmahan ka gooyay sidii gaaday tub ee gabka wiilka sidoo noo gaayibid wala soo gurin kuuta way reerkaas iyo gobol ma haystaan gaari baba qaaday intay naga aguuraani garna ma inaan gar dhiga kubadaha guude gidigood baa gariba ka badan gaagna tiray waa goob weyn tii tubana maanta waa lagu garaaca ganaxba ku dhacay shalay haday geysan bixiyeen gir ma qaan hadduu galiyo waa laga arguday gaalka ayaa wi laga qabtay libin ku goobane gaba gaba ana geysan jiray gaad ma iga ceeb gabay lagu ma arko san kara gani laaneed girgaan ma joogay dadkuna muudun buu galay geeli nur uu ka soo dhacay gogol gareeyaan geesay ray sagaarada inta dabin la gaadaysay warqulaha intaad guraysaan gaas la soo baxay adoo gaajo kugu daa intiyo gurul ka muuqdo inay gaajo kugu daa intiyo gurul ka muuqdo dadku gabi dushay kala socdaan gaal iyo islaam gelin masjid gab ana ay geed la bana guna anigoo ka qaado oo ganaca ka laaga gadaan jirin haddaad maxamed oo golo kaga baanto wargeeradii rasuulka ee moogid ciil la waad guban godka lagu cadaabiyo intaad been giraan girin saas ku garo inaan goob ahayn sida ay gaarin goobka caabud waa qiyaasiyad gada ku sii joogto wariga gaabso hooy iga gaabso argaamin iyo god masara gigtaas riday ee meel kale haddaan gacan togaaleeyo war garab adhiyarkani kama duwan aan marka la goosto giraantii la fura aniga soo gunaanada garaac gabi dhac waa lagu yaqaan afgaroocyada gunta ceelka wiilkii gala laga wareysaa garshaad saytay bal kula kosto garnaqsigu ma xumo maalintaas ragis giriftaan guud ahaan badaarood hadduu guulo kala sheegto geylankii sokeeyaha markii la isku geesaasay gelin hore mareexaan waatay gacanta taageen gidaar weeya adag tanada oo looba geli waa giiryaala kuma jira markay weerar gelayaan gel guduud gel mudug iyo ku filan daanta gurceel gar allay taqaanaayo waa dowlad gooni ee geeskeena soo haray haddaan dib u gorfayn qaado gaasir weeye qoladan kabtiga laxda soo geli naag iyo naag ku dhalay ma qabiil baa tahay dadka lagu cadaabiyo intaad been giraan girin warsaas ku gara inaan goob ayoon siday gaadhaynin goobka cawd waa qiyaasiyaad gada ku sii joogto igana gaabsadii argaamin iyo god masaara gigtaasna riday ee meel kale haddaan gacan togaalaya garab caliyarkana kama duwanaan mar kala goosto giraantii la fura anigaa soo gunaanada garaac gabidhac waa lagu yaqaan afgaroocyade
gunta ceelka wiilka galaa laga wareysaa garsoor soo taban kuugo goosto jaylanki galaayuska umadu galay naga gadaalaysa gooni gooni loo kala reed diini kala geeyay gaafaha muday ugu jireen tala kumil gaad gadiski yaa wiye waayay qan kursi gala gur jamaarada jaalaha aan gaajo baxayn gurac toran loo maamulo aakhir way guri garan maayo ilka yar gobaad gudub la'aanteed geeda ciin la wadaajin jiray gabaxda dayreed gorasta yaa haddana waa inay sii galgalatahay garac bay rintee waa inay gebi ka duushahay gawda kaan ku ah inuu intaa gacanta haystaay geeda inuu wax tara iyo hasugin gebi mareecaane fahad buuba gabadh iyo u yahay naaga shantiya kalab iyo galab ku dhalay halkaanig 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 halkaanig